qoyskani oo degan xaafadda Masale ee koonfurta magaalada Hargeysa ayaa cabasho xoogan ka muujiyey dhul ay sheegeen in hore maxkamadaha Soomaaliland ay go'aan uga soo saareen iyagoo tilmaamay in xukunadaasi aanay ku qancin. Waxaanay baaq u direen guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Riiqan Aadan Xaaji Cali ugu baaqeen inuu dib u furo dacwadahaasi. Warayntiina waxaa halkaas ka hadashay Shukri Axmed Jaamac Keer oo tilmaamtay marxaladii kala duwanaa oo soo maray xukunadii lagu riday dhulkaasi, iyadoo sheegtay in guddoomiyaashii ka horreeyey Aadan Xaaji Cali ay go'aano kala duwan ka soo saareen balse aanay ku qancin dacwadahaasi. Waxaanay soo bandhigtay go'aanadii kala duwanaa ee laga soo saaray, iyadoo arrintani ka hadlaysana waxay tiri go'aanka ka soo baxay maxkamadaha ee sida xaqdarrada ah u dhacay ayaan ka cabanayaa. Waxaan uga cabanayaa garsoorka maxkamadda ee aan ahayn maxkamadahan iminka ee maxkamadihii hore ee tii dowladda hoose ee la kala diray iyo guddoomiyihii hore ee laga saaray iminka. Waxaan u cabanayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee garsoorka madaxda u ah isaga oo alxamdulilaahi rabbil caalamiin uu nin cadaaladda ku salaysan uu yahay sida aanu aragnay, iyo ummaddana uu si fiican ugu garsooro. Waxaanu leenahay guddoomiye, go'aankaa la tix raacay warqadda militarigu qoray ee ninka militariga qoray maxkamaddu ay tix raacday, eenay markhaatina weydiin, eenay afar go'aanoo meesha ka soo baxay iyo sharci aanayna weydiin, ee ninka minatariga ahun hadalkiisii ay tix raacday, meeshuna aanay ahayn meel minatari leeyahay ee meel shicib leeyahay oo sharciyeysan oo faylkiila ay tahay. Waxaanu kaa codsanaynaa guddoomiye inaad kiiska aad dib u eegid noogu samayso, xaqdarradaana aad xakamayso ayaanu kaa codsanay. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno kala duwan oo isugu jira odayaal wax garab, iyaguna waxay baaqyo kala duwan u direen xukuumadda Soomaaliland iyo maxkamadda sare, iyagoo tilmaamay in si cadaalada loo eega arrintani. Iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen waxaanu leenahay dhulkaa iminka naloo sheegay markii dalka lasoo galay dad kala saa kala ahaa oo isugu yimi Ilmi Axmed Jaamac iyo dad kale, annagaa odayaal ahayn, annagaa u kala madaynay, maaha dadkan iminka dhisanaya iyo dadkan iminka haysta midna maaha, laakiin waa dad nool. Magacyadayadii iyo saxiixayagii baad ayaa dowladda hoose iyo waraaqaha wadayaal. Dadkan iminka soo baxay dhulka boobaya maxay dowladdu wax uga qaban laday? Maxaa agoomaa loogu eegaya? Waxaanu leenahay dowladdaanu xaq dhowrayna, dadkaanu xaq dhowrayna, nabadgelyadaanu eegayna, nina nin xoog waxba kagama qaadi karo. Waxaanu leenahay dowladdu iyo mas-uuliyiintu iyo madaxdu inay hoos weegaan baadiyo qurux badan, nabadgelyada in la ilaaliyo oo aan nabadgelyo la ilaaliyo ayaa wanaagsan. Leenahay iyagoo dee dhibaatadaasi ku dhacday, haddii maanta intii reer dhulkii u soo hadhay maanta haddana laga boobana waa mushkulad. Waxaanu u sheegaynaa guddida nabadgelyada, jananka buleyska, maxkamadda guud in dhulkaa intaanay mushkuladi ka imanin, inaan laba qabiil iskaga hor imanin, in dhulkaa wax laga qabtaa. Intaasoo hawlina waa taa la sheegay siday u dhacday oo iyada ku noqon maayo. Inta halkaa aan wax dhibaata ii ka dhicin odayaashii unbaan oo ka mid ay oo oday baan ka ahay, dhibaatadaanu ilaalinayna oo naan jeclayn inay ka dhacdo halkaa intaan wax dhibaatii ka iman, waxaanu dowladda leenahay oo jananka aanu leenahay sida aad u xayirtay waa la soo fargeliyo, laguma joogin. Waxaanu leenahay inta aan dhibaato ka dhicin halkaa intood soo fargelisayaan, inta lagu wada hadlayo ee la dhammaynayo arrinteedu dhammaanayso, yaan la dhisin. Anagu u sheegannaa dowladda wixii cadaalad darro ah, wixii cadaalad darro ay reerka laga daayo waa lala qaybsaday, laguma bulshiin,
ومغلي سيرين تينون تترسي وحنولان هاي هاداي محاكمة صارت هاي يا هاداي دولة تايبة هلو سو هلو إندها هلو لا بعدالة اسمان أحمد اسمان ستار تيفي هرقيسا.